dagaalada bariga ka dhacay ha dagaalka bariga ka dhacay waa na saameeyay naga hadan reer burcanna dadka xajmigiisa waad arki kareysa hadir dad inta ay isugu day isugu yimaada meel ay isugu yimaadaan iyo ma jirto magaalada burcu markay joogo waxa way shi dhaqaale magaalada ha taasay noo darado muuse bihi baan ka cabarayna waxaan leenahay ninkaas ay ceeshada halka geeyay ayaan isleeyay anigu bahal kudkuuda la yiraahay ayaa xoolahi lagu saliday oo dadkii xitaa curyaamiyay oo seelada jooga wasiirka Saciid Suluub hadduu maqlaayo waxaan leeyahay Saciid haa inta taas oo horeysay taas oo dambeysay waa 7 iyo 6 weeye 8 iyo 6 xagan buu hoodlay kabaabiga waxba kama yimaadaan dowdayaal halkan aanu ku suganahay waa seelada xoolaha ee magaalada Burco waa seelada ugu weyn geeska Afrika ee lagu kala iibsado xoolaha seeladani waxay il dhaqaale u tahay guud ahaan dadka ku nool gobolka Togdheer gaar ahaan dadka magaalada Burco hadaba waxaan seeladan u nimisaa ugu kuurgalo xaaladda nololeed ama dhaqaale ee magaalada Burco maadaama seeladan ay tahay isha dhaqaalaha ee magaaladan ugu weyn waxaan u kuurgalay ganacsatada halkan xoolaha ku kala iibisa iyo sidoo kale kuwa ku iibsada labadaba sidoo kale seeladani ma aha kaliya ta meel xoolaha oo kaliya dhaqaale waa oo lagu kala iibsado waxa ku nool dad iyaguna kamid ah dadka magaalada Burco oo ganacsi yar ku haysta kuwaas oo noloshooda iyo kuwa qoysaskooda ku dabara marka arigu imanka bisha tan dhamaanaysa si fiican buu ariga ahminkii waxay tahay noogu soconay arigaas qaymadiisu dhowr iyo 70 shan iyo 60 ugu hooseyn 40 ugu hooseeya sanadadii hore iyo hadda wax isbedel ma jiraan qaabka seeladu u socoto haayo imanka hadda imanka way soo wacnaanaysaa imanka adigu inay tahay rabadaanadan iyo maxay tahay laakiin imanka sidii hore wuu dhaamaa bishan muddo intee la eg baad seeladan ku ganacsanaysay magaalada Burco maadaama muddo dabcan seelad qadiimiya tahay ilaa iyo intii maxay tahay dagaalada sokeeya laga soo noqday ma garan waa 30 ama 80 meelaha 11 carruur aan ku dhala intaaba iyagun baa maxay tahay dee ugu shaqeynayay oo aan kaga saarayay sanad dugsiyeedka kaga saarayay maxay tahay aradbeelkooda maxay tahay jaamacadahooda iyagun baan u shaqeynaynaa halkaas baan ka ceeshaynaa laakiin imanka intii ma aragtay dagaaladan iyo waxaan yar dhaceen waxaad moodaa hoos inuu u yar dhacay dhaqaalihii maxay tahay gobolada badde ama gobolkayga Burco siiba wayna saameysaa anaga dagaalkii walaal si wanaagsan buu socdaa dhaqdhaqaaquna aad buu fiican yahay xooluhuna meel wanaagsan lacag wanaagsan bay marayaan imiko iibku aad buu fiican yahay inta taas oo horeysay taas oo dambeysay waa 7 iyo 6 weeye 8 iyo 6 way taaya tanna waa 6 iyo 6 marka inta dadka wax kala yimaysan oo kale iibku waa sirde iibku waa sir gacantu way dadkan meelahan joogo dhan baa dee maqlaya moogta markaasaa daraaddeed gacanta waa lagu kala dhamaysanaya gacanta lagu wadaya waxaad markaasaas igu soconaydhaqaaqeedu waa xun yahay waxaan kuray tacmiir badanna male ceeshaduna waa inagu kulushahay dee waa ta xaaladu waa kuwa wax laalo wax dhaqdhaqaaq leedahay ma jirto bando baa na saaran ilaahay nada dulqaado ceeshadina samadaasa inadu maraysa waxaan iibinaba garan mayno dee waa sidaa tan waa $2 waa $2 wax la goynaya ma jirto dadkii waxay leeyihiin waa $2 waa 18 bahaarkuna 18 buu siinaa annagana 18 siinayna wax laalo wax la goynaya ma jirto waxaan ku wadaa timirtaas waxaan ku wadaa waa 19 waa $10 waa 19 baa lagu qaataa dee wax la goynaya ma jirto samada waxaan ku wadaa samadaas ay maraysa wax walba dadkana waxba goyn maayaano waa riqi dad badan oo baahi badan baa ku jirta dee waxba goosan kari maaya dad ceeshada waxaa tirahaanu deebal noo jabiya sidana waa waalibe ceeshada ha taasay noodu darado muuse bihi baan ka cabarayna waxaan leenahay ninkaas ceeshada halka geeyay ayaan isleeyay anigu bahal kudkuuda la yiraahay ayaa xoolahi lagu saliday oo dadkii xitaa curyaamiyay oo seelada jooga wasiirka Saciid Suluub hadduu maqlaayo waxaan leeyahay Saciid intii aad noo qabateen wasaaradu qabateen waanu haynaayeenay hanaanada haya xoolaha haya waa karisantay meesho biyihii iyo wixii waa ku maasantay wasiirku ku maasan yahay dee bal kudkudahana baladeedee cid inuu doono xoolihii kudkudaha laastay xoolihii ma joogi karaan meeshii dhiiggii buu ka jiqayaa kudkudahana bal hadeedee bal meel uu kala kaashado iyo ilaahay la kaashado bal dee hadda ilaahay baa inaga kaxaynaya xooluhu waa halbowlaha dalka xoolaha neefka xoolaha haya marka la iibsado anigoo sidoo dhaqaado
كتكت وتا كبالش لها كحارة يك كوري أنا جلي لعقت حوله ما شفت كوري أنا جلي إني لعقت حوله ما شفت كوري كسوة جلسة كتكت وتا كتكت وتا كحارة يك وضع كميد وربا وبرواقع لها ينسي وبترول كيني مركا قرن كادر كيسو حلو حلو ويبحسمة ولا لم كل علين كرا لكن هاد يرتاح حلو ويكويريهين سيد لكن جيل مرا وكير كيري ما خلاه يا مكان خيالك جيلو جيل أي ما ده وجيل جورعة برعقو ده هذا لو استعماله لكن جيلك خلا دوفية لا بيقول مرا هل كان مي ما ده هل كان سيلة ده هو حلقة سوي بسيا يتوبيا سومال لان جوده هذا حلقة سوي بسيا مركز سيلة ده هان ومي ما ده كونا ياشا وطنك يتوبيا يو حلقة سوي بسيا ده بدنا ودين كم سيسا يلا ده خلا مركز هل كان وحي ما ده أريكم باي ما ده تبغى قم كورن بال تقالوا سوسو عو كل سيلة ده كان عصير يلا كوسنول حولها يو sayladu san ku sheegay maalinba waasi daqaalaha ugu farabadani wuxuu dawladana ka soo gala xoolaha ugu badanay ay ibsameen marka uu jo xajka ee gowracu soconay inta kale xooluhu waa steebteeb maalin walbana waa sida ay u yimaadaan ama sida hadii alaba ku roon yahay ay shirkadu ugu jireen maanta oo kale waad arkaysaa aaminki waa ka ma yara marka sida loo eego waad iga arkay meel walba adigu waa taagan yahay wuuna soconayo oo ibsamaya وأنا جبل يالبا كتير ودوفيني. تذكر حد مجيء سوادر كرايسا. هذا الرداد إنت هاي سقول ده سقولي ما هذا ماله سقولي ما هذا. تيجي مشرتو مقالة مر برامر كيني تشوف. وها وايش ده قارن مقالة. أديك اللي هو دامي. والله قلايا. مقالة ده أنا لقوا قلايا. لح بقولك هو يا خلاص. لح بقلبا. ها. أديك كلامها من كهانة هو سجاشني يستيت. أديك هو قالي. إن تذكر راشين كي يبدي عدا كوا قاليه. لا هي حمان كها. أرجو دي بوقال غريو قاله، وتكده مو يانا دي باتم إيش ثالا، ما تكتب ما أنت، أرجونا وقالي كا، وإلهي مهدي، يا إلهي ما مهدي. سيرد إن مقالة برعم مدي تلاقي بتكون كن حسن سو عاد إمر يسو. سيرد ما تشوفه. فرت صنو. ها. واي. فو مركز سو بحيلة شاهي. إلهي مكلا وين تشوفه. واي. ده مرة كتك تكمل مو يالي، أنت كلا وين تشوف. واي. سنة تدي هراء خلايا حتى يو، بالمحاس بدلوا كلا. محاس بدلوا كلا. أرجو يريه. dulku alaad ma ka dhacday dulki aanu keenin jiray kama yimaado waa wax yar dawaaye meelaha buu ka istaago ma talan uu keenin jiray xagan jiidan xagan buu hoodleeyay kalba qabaabiga waxba kama yimaado bal arun telebad ku korisayo aad il dhaqaale u tahay 14 14 ku korisay ma sha Allah waay oo tagi dulka jooga dawo sida kale waa okay waay abdul jabbar maxamed xuseen telefishan ka maam magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer afar taata ayrdana haygibaysay jeen adeer maalin waba saas u banjaray imi kalkay banjaray igu dhaw ya rabbi walaala taayradan baan u baahnaa imi way ka banjareen shalayna way ka banjareen maanta way ka banjareen waxaad gashanaysaa taayrada la yiraahdo double star double star tuna hayaa waa taayro tayale oo wanaagsan oo aan ka banjareyn tayna adeer xagin ka helaya waxa keentay shirkadda macquul sax meel kasta waligaa meel